haa toban nin inaan wareysto hal gabadh iga qiimo badan waxaan ku yidhi walaal su-aashu waxay tahay hilibkuna waa xaaraan caanuhuna waa xalaal waa noole hilibkana waa xalaal caanahana may hilibka xaaraan walaalo caanaha xalaala aad bay kugu adkaatime walaal maya mid kale weydiya fadaale afadaali mid kalan ku weydiya waayamaasanin gacantaydaa markaysaa maxaad ka aragtaa maxaad ku aragtaa xariiqan ku arka xariiqtimaan ku arka maad ku aragtaa xariiqtimaan ku arka dee inay caddaan arkaa waa ta aad baa umahadsant waa isku dayda yaa kale tii ma taabanaysa markaasaa ka eegaysiin maxaad ku arkaysaa leema leemaan ku arkaa leema leemo leema leemo maasha allah aad baa umahadsant maxay isa istaag waxaan ku arkaa tiro 81 maya xaa taaban gacanta saas laakiin sidaan u arka way salawaayo qofkaas haa ma anugu kala hal abuur baan ahay laakiin waxaan weligay waxaan hore u maqlay maaha abuur baa tayso maaha waxaa isku faraysa hal gabay weyhe waa gartay inkastoo aan jeclaa deenaan wareysiga tvga aga keeno qiso yaroo dhabaha bay ku socotaa maasadan waxaa la yidhaahdaa markii quruxdaba la qaybinayay markii quruxdaba la qaybinayaa qaarkii u badnaa lagu qorayo kuway ka qadaa ku quurilo oo waxay la qarwaan la qaylinayaan qabkaaga sare iyo hankaa qaniga inaad quursanaysid bay u qabaan qushiya hadalkooda waa qubayo dux aan ka qabtay mirqaad ma lahee qalbiga farxadlaan wejigu qarinine eridka qadowgale ilkaha ku qotoma quraarad la mooda aan qayirnayn qoraarad la mooya aan qayirnayn dibnaha qadowgale ku qoofalan markaad qunyar faydid qoonsada oo inaad ku qoslaysid bay u qabaan waa maasa dheer su-aalas may buu ah bakeeruu ko koo bakeeruu bakeeru hof dhow may noqdo kan la maadna baawar haan kale adigu jibaa bas maxaa tiri iminka dee ee walika arrey kan liing huga kabalaa o hooba jabaan liing huga oo liing kaba kor iminka af soomaali baad kodaysa af sawaxili soomaali may wax af soomaali ka hadlaa waxaad kodaysa af soomaaliga bay dhabo maasha allah may may ya walaa hooba jabaan liing kaba korna bakeeruu haya kan kaleenna walaa liing huga miyaan ahon dhoolaga baabur waay antaas ag hayaan lamada su-aalad wayhe waa kuu fahma maadsante af soomaaliga ma taqaanaa bal waay inti kalena bal in ku sii daa qaybta kale qaybta kale mahayo mahasanti lakin anaha waxaan sheegayaa af soomaaliga kii saxda ahaa caadiga ah maxaa tiri maqasa maba taqaan miya so ilan igu soo xali su-aasha okay before aanan ka jawaabin waxaan rabaa yo cumar hawley mawjada ilan show aan joogaa so message aan kasoo gudbinaa xagga iga raali lahaa iswaa meel fog oo ka daawo jiro showdaada okay inaan ku sheeg khasab yaa meesha kawabaa sheegina ka socoaay maxaa su-aasha maxaa waaye su-aasha dee qof indhala si loogu toosin waddada mabalhaw soo maaha indhahu ulaay soo maha qofkaas wax jabin oo aan jabinna waxaa waaye waxa shay oo bir ah hadduu kaa jabo aana la ka weyna waa waxa bir su-aashu waxay tahay inaad fahantid isku day su-aashu waxay tahay wax jaban oo aan la kabin wuu jaban yahay laakiin lama kabo maba la kabi karabo dadka waa la jaba laakiin bakeeri ma la kawaayo dhalo waayo duu jaba ma kawaayo maba la kawaayo caadi ee oo la kabo waa qofka markuu jabo waa la kabi karaa waxaan ku yidhi bakeeri maahee waxaan ku yidhi yacni waa noole waxani ma fahantay noole jaa noola waa waa la kabaa ma kabmanaay noola waa la kabaa laakiin wixii bir ah baalkaleysmaa haye waayaay